Bismillahirrahmanirrahim. Si sangi sa subban firsa diyal si wilbay si nin firsa da itamba. Akana wada warka TV konfur galbed Somalia fi lungo kiri si unku barateng. Tingi si unku firsan TV konfur galbeda. Warku basi unku waya studia wiyo si kille imegarada bayda bahron tu kabal kabay. Qoda badi si unku firsa don tamu bakum midaha. Saki kismanya on dahi gabi gabi war murtiyan laha kutari. Walaupun sahaja masyarakat yang keadaan itu terbuka secara ekonomi di negara konflik dalam Somalia, ia berusaha kuri negara dalam bawah. Golat negara dengan modal hadir ke dorong, kedua hati dengan ia kesukaan. Pernah miskin orang arah kepada kita sehingga asam ada Omar kalau negara dalam mungkin kembali. Sasa kalau akbar itu benar kekasih sedang tentunya untuk golat jenuh ke TV konflik dalam Somalia. Kumat madrik ayah kurji sedemikian benar dalam Catalonia. Demasiado da que marcan ka ay koror iyo dadan oo la waysini antaa soo baahan qodobada warkanka dal koronay hadana ka dhawaada yogi official basan shirki maamul gobolada oo magaalada Kismaayo ka soo di oo la gabagabey kaas oo la ku saari war murtiyada سفافاين توركون سنين كاي وريغان عبدالغادر برامعلين شركي مدحدة دولة قبلات يادة دالكة قدر يري مغالة كسمايو اي حرونتو قبل كجوبة دا خوسي يال لها قبل قبعي والي بانا لها كساري إلا توم إلي قضب او شركة لن كدوهي قضب بدا ورمورتيات كلها كساري شركة كسمايو يو والي با كومت هايي ارهمو سياسة دا امنيغا فدرالين تا دستور كا خلاف كا سياسة دا حالة دا قلمدو كالم iyo uliba doorashada 2020 ku horantii lan akhriina warmurtiyadka shirkada Kismaayo waliba warbaahinta la hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka in la adkeeyo midnimada wadashiga iyo iskaashiga goboleedyada mar walbana la xirinayo jiitaanka iyo sharafta qaranimada Soomaaliyeed نظام سويا مقابل الفدراليزم اللي يراهدو مقابل هم فهم ترى بضن طبعا ما دام نظام كنوز السبيه هنا مرر بضو حيمانة يكرا شكي استهن منك مسؤولية ده أود قيب سيغا إيه قيب سيغا مسؤولية ده هنا هانتي شركان دماري هدا الحمد لله رب العالمين سيالة فرب بدل أي الله فسري ول ول بدل أي ولع بدل وقارن أي حقيقي قارن أي حقيقي ولا ينجي شركة سدي سبب وقوعها شر لوجه هذا لايو إسكاش يا مامو قبولي ديدا هي حوجين تفدرالين تا هي السؤال محوها أنه بدور كأن كل أن هي مسؤولية النصارى إن كسبحان وحارنتي سلبوا أه إن وح أنشيء إنه يوح الآخر يوح أن قدر لي يثقل في من إسوافقان مركي هرب وها إن أمة الصومالية ما دام مدقا دولة سنترال على وصول دومي وقتيا دو مركي دبتوين كي بدنا العركي إن فدرال قاتل الله عز وجل فدرال في مركي وح كستو بالله هو دبتي سليه مركا مدة أفر سنة دولة الدبيسي وحلوها أولنا سيد الفدراليزم كالورد ميستر الله ومعمل الله بسي الله روتي معمولة دي وعلى بسي والحمد لله وحن فيليا إلا يسوي مانضغين مهمد وحي تهين سيدي أي سوحنا الله على بغرد دولة بولا إذا لفتو قول سبر الله على سكر شاء الله كوي سيدي دولة الفدرال كاودي وغحيرا نوغحيرا أنو سكاكا شاء الله أنك أي أيو أيّاً إذا هي فهم سيدين مارت الوالد كيه أنا ولا مارت أنا عروتي هو حين نقال الله فهم سيد أنا ولا واحد جينا عروف في عنه قرنه هدي والد في عنك والد في رأي إنه هذا شيء أنت أكيد حرمنا أن يشير كان أبدا لو سفيرنا يي من بعد عقد وكفيرنا يي تذكر حب أن أنت شرقي ضعك رأي صايد وجودان خير بلد في رأي لكن لا بدو حلايا وأني سانتا كور سنة ماشة بدو شاب نعيك أنا يوم في الفيرمي بعد تيجي ورسوا عن كذا الشركة يعني وعن كذا على نادن صومالية
waxaan isku weydiinaynaa maxaa waddankan xaggee ku jira waxaas haddana maynay jirin masaalix gaara oo shantayada oday iyo waftiyada la socday aanu ka lahayn muuna jirin ajenda qarsoona lagaga hadlayay ma aysan jirin cid gaara oo shirkaa maalgelisa iyadu saas oo kale shirka iyo weliba la ka dhisay golayo kamidaysiyiin madaxda maamul goboleedyada dalka qolanka magadare golaha iskaashiga dowlad goboleedyada welibana guddoomiye indoorradeenna madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyadoo saas oo kale ku-xigeen sheenu useeyey madaxweynaha maamul goboleedka hir shabeelle maxamed cabdi waare aana soo xilka golaha haya doona muddo hal sana ee afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka hir shabeelle maxamed maxamuud iyo warbaahintan akhri warmurtiyeedka shirka laha ku saari muddadii shirku uu socday wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee waddanku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dibdhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay-adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqeyn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda. shirkan ku dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Hakabeega Meeye xilli khilaaf usahashal dhexgalay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka. Cabdiqaadir Barre Macalin, KGS TV, Baydhabo. Golo deegaanada degmada xudun xarunta gobolka Bakool iyo weliba Doradeena gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenjay sisa faahfaahinta waa kuwa magaalada xudun usaaniin ku diray wareegan Xasan Ali Daawuud Xasan Sheelare. Meyba geeka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool laka dooraday gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meyba gudoomiyaha degmada Antartamayey lama musharax Oshale Maxamed Macalin Axmed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Meybana 14 codka guuleysaday Maxamed Macalin Axmed oo ah gudoomiyaagii hore ee degmada tan Xudur oo marla maadna ka guuleysaday inuu sanagada gudoomiyaaga 4 sano ee hadda socota degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool meelo isuuna helay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed 12 iniga ka gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur yamayba Antartamayey Musdhaaf Eedan Eedan uu soo hayay musharax bes ah oo anteegnaay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur yamayba cod gacan taagay oo aan qaadanayna xal dhibaatada golaha deegaanka oo ay 22 xubnood oo lagu dooraday degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool maybaana isuuna saaska nagaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Xudur yamayba Antartamayeyna Eedan Cabdi Isaaq iyo Humow Maxamed Hasanow maybana tanaasulay. Eedan Cabdi Isaaq uu soo sheegay in uu ku tanaasulay xilki Humow Maxamed Hasanow mayba cod gacan taagayoona aan qaadanayna xal dhibaatada golaha deegaanka Humow Maxamed Hasanow in uu sanagada gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Xudur. Doorashada ku reediyay bay mamelaasayti ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Xudur Maxamed Maalan Axmed. Eedan ku faraxsana ani waa aday taatii tartamay qofay ku jiraa xaqbadi hadaan ku guuleysii suusin kambayay akmaan naga runti ee aan farasna darajinaba iyo maana tartamay miini namla waa aday tartamay hayni qofay ku jiraa xaqbadi saas oo kale mayba meelaysayti kaadalay madaxa hay'adda CRD Cabdullaahi Haaji Sanow Manuur isoo aan mahadnaqay dhammaan dadkii kula qayb qaadadeen dhisowka maamulkan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Nidaamka hadda la soo horreeyay ee hortiin oo laga bandhigay wal Soomaali gudaashii Afrika dhiyeena buuq ee qaylin iyo wadaydida dadbada la sugaayay inay soo fawdo ku qatan laakiin alxamdulillaah may soo wanaag oo aqal leh oo deganaansho ee la baray taasi way tusaasay dhisaalka kooda dadka in oo deynaya falaas maamo in la maamulo falaas tan kale walaalkay xadaban eedan markii hadalay ilaa shalay hadalashii dhaqaaliga ku dhigay
magaceeda garanagaay amasoo arrintaas arrin eed muhiim a waayo wasiirkuna qoqosaday umadooda dhiirigeliyaan ilaa hoo nabad diinbadanhaa iyo nabad manjarda gebagabadii meba melaasoyti ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimo gudo iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane midoobe nuuno mamed is oanka hambalyay dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer xudur bagooliyo geeka deyren ilaahay maaragtay ani aqbalo meba marka guddiga sacaduun laka bilaabo guddiyaala suubsadaasan xafladiin isnaa ka mas-uul ah isnaa maaragtay diyaarsadaasan may sharaf weyn lahaa ammaanlaha dadkii tartami may ammaanlaha dadkii tanaasuli may ammaanlaha dadkii hambalyayay demoqraadiyadda la sheego dhabta ee tanwa haddii dhammaanti oo lantarta ma fana cusbo ma lahaado fana doorashada laakiin in la tartama lagshaal guulaysada nas hambalyeeyo maybuwa caalamku walaa ka dhaqmawa ilbaxnimowa aqoonwa horumarwa dadnimo waaya reer xudur may muujiyeena dadnimo muujiyeen runtii oo la taabado kora eeda amaasantiin reer xudur guud ahaan hoolka doorashada iyo mayba uysahaayay kojawiyay eed endeganyay isla markaasna dhammaanbaxa xaadiran boqol iyo kontanka erga oo hadooradan golaha deegaanada iyo ugu labaatan iyo lixdan xubnood ee golaha deegaankana meelaasoyti xaadirka ahaayeen xasan cali daawud xasan sheelare t v-ga dowlad goboleedka koonfur galbeed xarunta gobolka bakool ee degmada xudur kulan ku hadlay mashruulanka adeegow dadka bugtaadhee kano deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waba uusu kudhiyay guda magaalada baydhabo kulankun aha io kulanun ku hadalay mashruuc lanka adeegow dadka barakacyaalka ee oo ku nool sada degmo oo ku yaalan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya sida degmada baydhabo afgooy iyo marka kulankun yamayba shirgudoomiyaay kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta kaashiga caalamiga dowladda federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dareerta hay-ado samafalka oo iyo mashruucun yoofuliyahayaan shirkun yamayba ku dhiyay xarunta madaxtooyada ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya markii kulankun saxdhamaadi yamayba si wada jira saxaafadan hadalay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya anka hore meeba ujeedka kulankaasi ku warbiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdinaasir cabdi caruuj maanta oo ah arbaco bisha octoobar 11-keeda sanadka 2011 waxaan joognaa magaalada baydhabo caasimadda kubalgaarka ee koonfur galbeed maanta waa maalin aada u farxad badan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha iyuda hay-adda consen iyo nrcd rc gareedo iyo wasaaradda qorsheynta oo kusoo shaqeeyey in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacyaasha iyo dadka martigeliya mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada iyo wixii lamidka ah mashruucaas oo ku dhammaan doona bisha febraayo 2019 febraayo ansaxo 2020 mashruucaas waxaa furi doona hay-adda consen waxaa laga furi doonaa degmada baydhabo degmada afgooya iyo degmada marka insha allah waxaan rajaynaynaa in xaaladda nabadgelya degmada marka inay fiicnaato si loo gaaro jawi mashruucan looga furi doono degmada marka mar labaad waan ku faraxsanaa mashruucaas hay-adaha loo fulinaaya aada waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorsheynta jamaal hoorla-aantii ah wasiir aad oo shaqeeya maamul goboleedyada aadaan u mahad celinaynaa waxaan aada u mahad celinaynaa hay-adda iyuda oo bixinaysa qarashka mashruucaas ku baxaya gabagabadii kulankun yamayba meelo ku hadalay wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka soomaaliya wasiir jamaal xasan oo ka dheeraaday faa'iidada usoleey mashruucu sidaad dalka uga jeedaan waxaan joognaa baydhabo maanta casimada kumaalgaarka maamulka koonfur galbeed ujeedada unim waxaa weeye sidaan u hirgelin lahayn ama u dahafuri lahayn mashruucaas oo wax badan u qaban doona dadka barakacyaasha iyo degmooyinka lagu barakacay saddex degmo ayuu iminka mashruucaas ka hirgeli doonaa waa baydhabo afgooy iyo marka waxaan rajaynaa haddii laydmo in mashaariicdani wax badan u qabtaan dadka deegaanka dadka soo barakacay abaaru soo barakeeyaan iyo dhammaan soomaalida ku nool deegaanadaas waxaan u mahadnaqaynaa ururka midooda yurub oo mashruucan qarash ku baxay bixinaya hay-adda consen oo hirgelinaysa
waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed wasiirkeena Nasir Arush wasiirka xanaanka toxlaashay iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo gokor maamulkan iyo wasaaradda qorsheynta federaalka shaqaalahooda oo arrintan aad ugu wada shaqeeyay dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin rajeyna adaalad maana sii xoojino wada shaqeyntaas dadka waxu qaban karaan u qabano ummadda soomaalida abaaraha iyo musiibooyinku abaaruhu keeneen kuabsidaan ilaahay ka dulqaado ayaan ilaah u baryayna waxaan rajayn doonaa inaan kusoo noqono baydhabayado inta kasii degan xagga barakacyaasha iyo arrimahaas marka laga hadlayo haddii alla idmana mashaariic kuwan oo kale aanaan u raadin doonaa in degmooyin kale la gaarsiyo. Si kastaba haato mashruucun yamay banagado doone ko iyo ku faa'iidaan dadka bogtaaliyaalka ee oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hinde Cali Cismaan, KGS TV, Baydhabo. Barnaamijka oo loo aragti wadaagay caasimada Omar Kell qobadii magaalada Muqdisho. Si faahfaahinta warku magaalada Muqdisho sanin ku diri wariigana Liban Bole. Barnaamijka oo loo aragti wadaagay heegtiga caasimada qaybtiisa qurba joogta ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan goob joog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka Banaadir marti sharaf kala duwan lagu casuumay munaasabadan. Xubnihii qurba joogta ahaa oo ka hadlay goobtan isla markaana soo bandhigay aragtidooda ayaa sheegay in ay la dhaceen howlaha maamulka gobolka Banaadir xilligan uu ka wado caasimada Muqdisho. Dadkan qurba joogta laga soo bilaabo hoggaanka sare ilaa adeegga hoose inta dhexaysa qurba joogta waxay ku yaalla tikaalin weyn. Waa waxaad ka doortay caawinta dadka oo xarunta dalka ee magaalada laga dhaweeyay oo wiil la yiraahdo roho suurta subax ka soo noqday maanta nidaamkan jidheeyay waa ambaliyo waa kalsooni waa midnimo waa soomaalinimo anagu haddaan aad joog soo noqotayna kalsooni bay waa kan maasabada in kuwa qoro u soo aragnay soomaaliyeed ka yimid dibadda fardu weyn ayaa u dhexeeya shalay iyo maanta annagu isugu barbigeyna Muqdisho. Laakiin su-aasha maaha inaan ugu barbigno Niyork, Minneapolis iyo Boston oo kale Muqdisho la isugu barbigo maaha. Waxay tahay inaan isugu barbigno lix bilood ka hor, for example, waxay ahayd magaalada bilicda iyo nalalka iyo quruxda iyo amnigeeda iyo quruxda ka muuqata. Taasna waxaan hambalyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Malowka Cabdi Dheere. Waxaa loo baahan yahay maadaama caasimadii ay tahay muraayadii dalkana ay tahay in isbedelo dhab ah oo runtii qof walba oo Soomaali ah oo Muqdishaawi ah u ah horumar iyo u ah maaragtay amni iyo nabad labadaba. Marka runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin wax yar haddaan ka iraahdo fursada ka faa'iidaysto oo kale waxaan aad dadaalo weyn ugu jirnaa in aan attractive gareyno dadka raba in ganacsi waddanka ay ka sameeyaan maalgashi ay sameeyaan. Runtii waxaan isku daynaa qofka markuu rabo shaqi in uu ku helo maalin gudaheed ama markay ugu badato 24 saac gudahood. Liban Cali Guuleed, KGS TV, magaalada Muqdisho. Hadana ka dhawaada akhbaaraadkii banaanka oo nina diyaar wareegana Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi. Xukuumadda Madrid iyo ka galan seertay madax banaanida Catalonia. Dowladda Spain iyo ka galan seertay madax banaanida iyo ka dhaqaaqeen gobolka Catalonia ee dhawaantan aftada leen qaaday. May banaasas oo kale xukuumadda diiday in iyo walwada hadal la gala madaxda gobolka Catalonia. Ra'iisul wasaare ka higeenka Spain iyo ka tilmaamay hoggaamiyaha Catalonia qof aan ka saana meel isu ku jeeda iyo meel isu injeeda. Ra'iisul wasaare Mariano Rajoy ya sheegay in la qabaday shir degdeg ah oo golaha wasiirada iyo kuwaal dhadaayaan waana ku kaxaajoodayaan amurtasay. Hoggaamiyaha gobolka Catalonia ayaa sii madax banaanida iyo dadkan codayeen isbuucii hore. Muranka xooggan ee shal dhex galay xukuumadda Madrid iyo gobolka Catalonia ayaa salka ka hayay madax banaani iyo muddo dheerba fadaayeen dadka reer Catalonia. Hoggaamiyaha Catalonia ayaa caalamkan ka baaqay in la aqoonsado madax banaanida teediyo. Dhimashada dabka Mareykanka oo korortay in dad badan oo luwaysanyay in ku badan 150 ruux iyo luwaysanyay kureed markii uu sada burburiyay waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka sidii uu sheegay Blaiska. Anki yaraanta ma ishan lan iyo la xaqiijiyay in iyo ka dhimadaan in ku badan 1500 oo guriin iyo ka burbureen dabka dhig ee hadii
سجال کمیده دست کجیاریودی میبای کردم دیانا دیگر کس ماما مقالای کوس دبکه ات کوس انسامی میبای کمید آه سانت روزا آکاتالو و قویگ مقاله در سان فرانسیسکو میلاسوس دبکه رو کل سمی بلایس کدیگر کس ماما یه شگی اینی لای هدا میل لینک آگاینا با کل کنتن اشانلان این کشور لکویابا اینی ارنتاسیه سبب ان عتا قسکی کجاری داد گراین تیلسو بی دیگر کی ادرس که این نابا داد که کلمه دی می با کمیت های چارلز ریبای او سب کل جرهای حاشی سارا آسگالین سیل جرهای تی سطیا بلایس کشیگن دباب کن یک کمیت دهانی اینک قصار بدنای تاریخ دی کالیفرنیا او کوکلال دی یه ندیری کافرت سان فرانسیسکو او بقول کیلومتر کدروکشان مذاق دب دمیسک کالیفرنیا کن پیملاس یه صحافت انشاگی تلاده دی اینه تو می تو دب دب یا گوین بقول تو میشان کن هکتر لباتنگ فرتی ساعه اندم بیتی گودام ای بانتا هگه به گوین ورور دافو آلم که هنو دیر اسم کفر ساسن تی وی کنفر گربت سومالیا ورکوی بانتا سیم کجیر یعنی فیصل دای حسین انتو وفن کلمه ده اونهو درهد اون کل مانا ببسیم کتبان احساسی امانا اللہ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وحائف عاشقوها النورو